fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka farta isku fiiqin faaliyaha qaranka kuguma foorare faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin waa midaan wax ficilayn waa falaaqayntii fahankeenna farta isku fiiqin faaliyaha qaranka kuguma foorare fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka farta isku fiiqin faaliyaha qaranka kuguma foorare abwaano aad u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen afiid kastoo sabti ah universal ka fiirso faaliyaha qaranka fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka bismi illaahi raxmaani raxiim daawadayaal io fiirsadayaal iyo jeedayaal io daymoodayaal io dhugtayaal io dhehdayaal aabbayaal hooyayaal abowayaal abbaayayaal eedayaal aayayaal abshaxanyaal ilaa abuulanyaal jiiraanyaal mas-uuliyiinyaal maluqyaal madaxweynayaal culamaa udiinyaal asxaabyaal dalka joogayaal dibadda joogayaal tuulo joogayaal degmo joogayaal ilaa geeljirayaal ganacsatayaal fuundiyaal faryaamayaal macalimiin dugsileeyaal macalimiin iskooleeyaal ardaydoodyaal dhammaantiina waa salaamantihiin ku soo dhowaada barnaamijkiina faaliyaha qaranka waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiinie foormada ood u fadhisiine waqtigan oo kale waani insha allahu soo fadhiisaha waqtigan oo kale waani soo fadhiisaha faaliyaha soo farjiha fiirsadayaal very nice yaal anfarehe wixii bafulo waa soo fasaxa intiin soo fasaxin ka hor ii eegayaal universal t v waad taqaaniin waa telefishinka ugu horeeya af soomaaliga ku hadla oona laga daawado soomaali meel walba oo ay joogto godkay ku jirto iyo geedkay fuushaba t v-ga universal soomaali weyn waa la socotaa wayna daawadaan waxaana iigu bishaareheynaa in universal t v goor dhow ay noqon doonto t v-ga ugu horeeyo ee h d aanna mar dhow aan ku sixi doono frequensiyaasha adduunyada mar dhow meel kale naga arkaysin insha allah horumar weyn inaan sameynina waa muuqa doontaa ii eegayaal waxaad ku soo dhowaatiin qodobadii faaliyaha qaranka dowladihii la soo maray awooddooda way isku tijaabiyeen dowladda farmaajo waxaa lislahay way ka roonaan doontaa balse waxaa dhacday in maxkamadda sare iyo dalka maxkamadda sare ee dalka iyo baarlamaanka ay ishirdiyaan kow kadib markii maxkamadda sare ay sheegtay in qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee soomaaliya ay yihiin hee kuwo sharci la'aan ku soo baxay halka baarlamaankana ay sheegeen in ay yihiin dad nadiif ah oo jid toosan ku soo baxay yaa run sheegooya yaa saxsan waa la isku tuuri qodobka labaad lacagta shilinka soomaaliga oo awalba iska tacbaan ahay iska liiti malaariyo tifo wax walba haayi sakaraad iska aheed ama sakaraad iska ahay shilinka soomaaliga ah haddana gobollada qaar ka mid ah sida gobolka gobollada dalka qaar ka mid ah waaba ku dhintiiba kow kunkiyaaba dhintiibe asoo hortaba tacbaan iska ahay
حدنا قبرد الصومالية خاركم يتاكم كيوا قيريودي وحانا قبل كهيران حوق إيا أبود كل وريقي هيران أيا دولان وحا كسو قالي وحوق إيا أبود كل وريقي وحكالا يمالها عندتك دولار كا ويرر كسو قادي هيران حوق إيا أبود أيونا كل وريقي حال كوب شاي مركات عبتدو حال قول ليه لباتن سنتي صوتور هل كلا عدي كدر سنت أفتر سنت أفرتن سنتي ويا سطورة الغرها أبي شيلين سومالي شيلين سومالي أنت أسك بحي مسكينك خضب كسر دحات مهما وحاجرت لدهايو عمري قا راجو قل للايا سكتوسا مهما ذاس وحواية أنك أدي جرني أنك أنا حتى دهنا عمري قا راجو كل لايس كتوسا واحد تي في هذا أتكج واحد كأرك جرتين تي في هذا لعك على صو أروريو تي في هذا محك فيرس جرتين لعك على صو أروريو مساجد على إسا لعك على صو على صو أروريو أقون تالقو كلمها لعك على صو أروريو ضد مساكينا جوجو أو معنا أو حتى تي في على صو فريسه هو يا أبو تي في على صو فريسه هو يا ولا سو لبسو هويا محل هويا متقاني لعق علي سو أروريو سي أن أني جحل ديوان كنا خضو لعق هي علي سو أروريو وحان روا هي إنان حل ديوان ناخذو إلى فولك تالا خضبك أفراد تزقليوس خضبك أفراد حكومة الصومالية أيا وحي كقول ستي إن ودن كذا أي كسو عليسو دت حبسيو ها دت حبسيو دار كجري أما كحرناي كواس أو لو واي وحقوق ضوضة وضوضة ولا واي وحقوق ضوضة وضوضة إثيوبيا ولا تجري ولا لسو شري جري شاهية لسو عوي جري ولا سو باشالي جري ولا سونا قجري محبوستي صومالي ذاهد دادكي صومالي ذاهد إتوبية كحرناي خار كاوضا مدفر بضان إسكي حرناي والغو إلوبي إتوبية بلس دولدة خير إيا دولدة فرماجو ما شاء الله وحيكو قولي ستي داد حتى إني إنتين لو ملينا يا حبسيقا كود إنتين oo rajaan kale heen ciidooda hooyo dib inay u arkaan inay wadankooda ku soo celiyaan ma sha Allah iyagayaal khodobka shanaad waa barnaamijkii ama riwaayadii la magac baxday kalmaan ama is ilaahu rabbiyur rahmanu ilaahu isku maan naga yeel ilaahu isku maan naga yeel ilaahu kalmaan ya rabbiyo ilaahu kalmaan إلهو كلمان مرونة ربي أكلي كلي مرونة إلهو إسكو ما نغيال سومالي ميلو البوي جوكتو لو بيو عدك سو بلاو إلا راسكم بوني إلهو ربي ورحمانو سومالي متخوركيال واخضب كشنات إيقايا اللحاد وورقيس يدا إي وحي قرين أو آلا بنبركة شاعت ميهاني نو سو جيديو أسنا إيقايا مكي حاج بنادر ديارة إنو تهي داوة ديال مر لباد عن تكوك عليو تيفيغا يونيفرسال واتقانين واتيفيغا اوغو هريا اي كوحد لعب سوماليغا لمان دادوينها اما شعبك سوماليات ملوالبو الدونك ايكو جوغان اما قد اكو جيرانو اما قد اصارنا لانو واتيفيغا كليا اي اد اي اد اولا دعين اما اد اي اد ايو جعليهين ان شاء الله تعالى تيفيغا يونيفرسال gordo wuxuu noqdoona TV-gi ugu horeeyay ee HD ah waa kooda agosto insha Allah TV-ga si fiican u daya si fiican u fiiriya meel cuseeb ee meel cuseeb ee frequency cuseeb ee oo aad ii aad aad ugu farxi doontiin oo aad ii aad aad ugu maqsuudi doontiin oo aad ii aadna aad u dareemi doontiin inaan horumar aan sameeyney inaan idin jecelnahay inaan idin qiimeyno
inaan har iyo habeen aan u taaganahay idinka san idin qanci lahayn iyo wax nadiif ah oo tay leh. Dawladii hore la soo maray awoodahooda way isku tijaabi jireen, balse dawladda farmaajo ayaa waxaa la lahaa xoogaa way ka roonaa doontaa. Waxaa dhacday in maxkamadda sare ee dalka iyo baarlamaanka ay sirdiyaan dhub habartaa bisha ko. Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya ay sirdiyeen kadib maxkamadda sare markay dhahday ama ay sheegtay in qaar ka tirsan xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya ay yihiin kuwa sharci darro ku soo baxay qaarkooda. Kulli maaha. Halka baarlamaankana uu sheegayo in ay yihiin dad si toos ah, nadiif ah, dood aan ku jirin, dacwo aan ku jirin, hirig aan ku jirin ku soo baxay. Waa xoosan tahay iyo waa buuran tahay ayaa la isku haystaa. Waa xoosan tahay iyo waa buuran tahay. Yaa saxsan yaa wax ah ileen labadaba awooddooda aaday u sareysaa. Ilaahay awood leh horta marka hore subxaana qaadir casa wajalla. Haddana maxkamaddii sare ee Soomaaliya waa maxkamad iyo baarlamaankii Soomaaliya hal saan ee ma leh, jin waa jin, lama maroodi see loo kala celiyaa waay akhli lee lagu kala celiyaa iyo basar. Laakiin biyo haddii lagu furo maroodi marooraayo, dab ku shub marooraayo, bisbaas korka ka mari marooraayo. Warkaasna waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena Fuad Khowdan ku soo dhawow. Dawladihii hore waxaan ka baranay casharo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin awoodahooda inay isku tijaabiyaan. Eeg, dowladdani waa dowlad uu shacabku ay dhaleen, shacabkuna waxay islahaayeen khaladadii hore ee ay dowladihii hore soo mareen way saxayaan. Marka toddobaadkan waxaa soo baxay awood sheegasho weyn oo ay isku awood sheeganayaan baarlamaankii iyo maxkamaddii. Arrinta la isku haystana haddaan idin iftiimiyo waxa ay tahay, maxkamadda ayaa ku andacoonaysa in dad badan oo baarlamaankii ay si khooto-khooto ah ama kala-kalaaya ay ugu soo galeen baarlamaanka. Marka sidaas ayaana maxkamaddu go'aan ay ku soo gaadhay inay hoolka baarlamaanka inay orod kaga baxaan xildhibaanadaasi. Marka no question, go'aan ka soo baxay maxkamadda sare, haddii aan rabo dowladnimo, go'aanka maxkamadda ka soo baxay taariikhdaa saxayso, saxiya khaladaad wuxuu yahay ka hadli mayno. Laakiin mar haddii maxkamadda sare dalka ay gaarto waa in sideeda lagu hoggaansamaa. Haddaan idin sheegana baarlamaanku aad iyo aad buu u difaacay oo geed dheer iyo geed gaanba uga fuuleen si ay u difaacaan qoladan baarlamaanka ka tirsan ee maxkamaddu ay go'aan ka gaadhay. Baarlamaankuna waxa ay sheegeen inay nimankani hadday afka gacanta kaa geliyaan aanay ku qaniinayn oo xalaal gaadhe ay yihiin. Marka cod iyo taagni aada u dheer ood mooddo inay dadkaba kasii dhaadheer yihiin oo gacantaaga ayay ku ansixiyeen baarlamaankaas oo arrintaa iyada ah ka hadlayana bari la fiiriyo waa kane. Waxaa ogolaatay 180 waxaa diiday ma jiraan, afarna way ka aamusay. Marka saa daraaddeed qaraabkani waa saxiix. Marka rida iyo orgiga markay sirdiyiyaan waxa soo kala dhex gala waa wanka. Wankaasaa kasoo dhex booda si uu kala qabto uu kala eriyo ridaa iyo orgiga, kii garlana gartiisa u siiya, kii gardaranna kan ka gardaran uu ka qabta. Xayawaan baad ka hadlaysaa ee dadka oo ibni aadana oo ilaahay xasaaniyad wanaagsan siiyey ma wax kala dhex gala miy waayeen. Wixii kala dhex geli lahaana waxa weeyaan maanta waa qabyo, waana dastuurka. Meesha in laga haystaana waxa ay tahay waa dastuurka. Dastuurka haddii la dhammeeyo oo la qabyo tiro, marka
خلافاتك هي ده دولينا ساساب كل ما لعبه فؤاد حسن قولاً مقدسه يروفيسر تي في أوكي إيه عيال خضر كلابات لعقت شيلنك سوامالجا أو هرت بقاتي بالله جوجي مرق هايسي تفوق كرعي ملاريا كرعي سكرات هاي وسرناي وسرناي لما دلوقتي سكحرنا يكون كسوامالية وتسلي وتسلي أيها حدنا قبلة خاركود وكوغيريودي وابكو انتي بكون كي حرقي يسعو مدو اسكفوري ماشي سلوغا وحرنا يسبدلي خورتا سقشتي واسو دلدلي لماشا ماهينو أبو أوكي قبل كهيران اي بلدوين واتقانين وحا أبود إيا حوك كو قبصدي أو كسو دولي قبل كهيران أيا حوك إيا أبود لغو قبصدي لغو نسو دولي يوه يكسو دول يا قبصدي مال كلا لورورا دعملا كسان دولار حوكو قبصدي أكسو دولي قبل كهيران اي بلدوين كوب كشاهيقة هديد فيقستي لباتن سنتيات ديت سيئة ديقان لما كوب شاهي ميقا واي أفرتن سنتي واي دولار كأطور يا أبو شلنكي سوماليقة خورسقارة لو هاي واد انتي ألغو داي لباتن سنتي كوب شاهي كوب كلا هدي خوف كريب يسد لباتن كلا واي شنقف هدي شاهي كريب تد مالك كلمات وكدومه إلهي يا مخلوق وكدومه إلين جب حنوم واي تها تاسنا وحي وحي يكون وقتي هر هيران وركطالو ياب أما كاك حدنا هر تاك بركة شاهي معوي كران سوماليا وحي هدئي دخن أولاد هاي مقالة مركات مريسيت قبل مركات أسعتيت طول مركات تكتيت إلا أدباديها كتكتيت كوكا مالا جعلا فانتا مالا جعلا إسبرايد مالا جعلا رمتي شاهيقا أدي أدلو جعليها ميل والبا شاهي ألغو قضا ميل والبا حافظ والبا طول والبا دقم والبا قيد والبا وستيس شاهي ألغو قضا marka cudurkan inta asfaafin oo gobolada kala oo gaarin tuulooyinka kala oo gaarin ila Soomaali shaahi makamaranto Soomaali ween shaahi makamaranto hadana hertaag barako koob shaahi 20 senti ma ku cabi karo baladweena marka waxa ka dhacaysa ninkii koob shaahi cabo caloosha laga qabo hooyaa ileen igaar oo 3 bari 4 bari 5 bari shaahi cabina meesha fadhiya 20 senti ma haysto مسكين مولا أمقان الله مسكين مولا أمقان وركان وحاين صوت دياريسي أباي دينا ورسة دينا آمنا معو عبدالي آمنا معو عبدالي سورة وو سومالي العقب دان أيال هاد قناع السيقن واقو كلا سعودي وحنا واكلا إيبسن جرين دادكونا واسم حمراي إنكستو العقيه بدانان هل بمر أو لمناي او سي ضعيفه هل امباك سو هري هدا حلكي سو هرنا غوبله بدن اي سوماليا ايو اياد واحد مودا انو كدنتي او ان وحبب لوو ييبسنين دد ايا سو سارا لعقو فالتفتيشن اما لعقها سيده اد اتقانن سوقنا ساسي كو سو غشا تاس وهي سببتي غوبلده قار كميد اه ان غنعسيغودي او هكد او غلو waxaa kaaga sii daran ganacsatadu waxay qaadanayaan dollar kaliya midka lacagta leh iyo midka aan lacagta lahaynbo waxaad arkaysaa inay ka wada sameeyeen dollarki wax lagu iibsanayo gobolka hiiraan gaar ahaan degmada baladweyne ganacsigeeda inuu hakad galay waxaad arkaysaa dadka taajirka iyo kan tabarta yar la inay dollar ay wax ku wada iibsanayaan madaxweynaha Hirshabeelle ayaa aad uga tirayo maadaama shacabka ay dhibaatadaas ay qabsatay ay tahay shacabkiisa faaleha qaranka wuxuu leeyahay dawladdu inay ku dadaasho
arintaas inay wax ka qabato ama lacag ka soo saarto ama si kale ha ku xaliso waa inay wax ka qabataa dowladdu. Ganacsatana waxaan leenahay dadkooda ha u diirnaxaano dhibaatada haysata, way u jeedaan ilayne. Aamin Mucu Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho. I egayaal khodobka saddexaad. Mahmaa hore oo waxa dhihi jirtay cimrigaa dhalaayo, cimrigaa raag ahaa, cimrigaa raaga gel dhalaayo isku tusaa unkaa dhahnaa. Baaba aweeso, cimrigaa raago gel dhalaayo isku tusaa. Waxaad TV-yada aad ka fiirsi jirteen dad inta TV-ga soo fadhiistaan dhahaayo lacag hala soo aruuriyo, masaajid hebelaa qabyo eh, masjidkan cuseebaa la dhisooyaa, masaajidaa wax loo qabanaa. Waxaad arki jirteen dad TV-ga soo fadhiisanaayo ama wadaaddo ama culimaauddiin oo dhahaayaan war abaar baa jirta waddanka, war dad baa dhibaateysan, xoolihii waa baabbe'een, agoontii agoon baa wax loo aruurinaa, dad masaakiin oo maata ah wax loo aruurinaa, dad fuqara aha wax loo aruurinaa. Hadda waa isbeddeshi model kale cusub waa soo baxay. Hadda waxaa hadda soo baxay war lacag hala soo aruuriyo, war lacag halii soo aruuriyo, war lacagaan u baahanahay. Maxaa kusuu bihay anaa weydii, maxaa kusuu bihay lacagta lagu aruurihayo? Aniga xildhibaanaan kuna qahaa, aniga kursiyaan rabaa, lacag halii soo aruuriyo, xildhibaanaan xildhibaannimo aniga aan rabaa, waa u baahanahay. Waa xildhibaanima hadda loo soo fadhiisooyaa TV-ga oo loo dalbanooyaa in lacag la soo aruuriyo, wax cusub mahayno. Ilaa foolku taala daawasho wacan. Waxaan salaamayaa Soomaali meel alla meesha ay joogta adduunka, qaran kasto ay ka tirsan tahay. Anigu waxaan ahay Faarax Macalin, waxaan u ahay musharax kursiga baarlamaanka magaalada Garissa oo la yidhaahdo Garissa Township Constituency. Waxaan idiga codsanaya in doorashadaneytu hadda ay ka hartay muddo yar oo ambi London aad garab isiisaan oo aad ii hilisaan. Soomaali waxay ku mahmahda jirkiis lahaya jiridka kama qosla. Idinkana maantaan idiga baahanahay wax kastoo nin kastoo awoodi karo, ha yaraato ha badnaato, akoomadanaytu hoosta ku qoran ood arki doontaan inaad taageerada caynkaasoo kale soo dirtaan. Insha allah guushana waynu helaynaa. Horta arimi taqaanin, horta anigaaba shiiqul qoote ah, shaqadiisa ugu soo fargashta anaaba qoote ahba, shiiqeedan ahaayba waa musharax xildhibaan qooto. Siyaasadana tuugsi ma aha, waa mid ilaahay kugu soo dejiya oo mas-uul aa la qataa oo ummadda ay ku doortaan oo isku ugu wanaagsan aa naqatid caawiya ciidda iyo dadka. Anaaba qoote ah, shaqadiidii ma soo fargashteen xildhibaanu ninka wax kaa sugu haya adiga yaa imaanka alaa gasho bal igu soo celi, igu soo celi. Idinkana maantaan idiga baahanahay wax kastoo nin kastoo awoodi karo, ha yaraato ha badnaato.
sheegayaal qodobka afaraad xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysatay in ay waddankooda ku soo celiso dad xabsiya dhaadheer ku xirnaay kuwaas oo ah ama kuwaas oo horay u waayay xuquuqdooda ama qofqudooda oo xabsiyadaas dhaadheer ka soo daaya. Qaar badan waa iska quusteen, qalbigooda ma ku jirin, inana niyadooda maba soo galeeninbe waddankaaga hooyo, ilmahaaga, xaasaskaaga, waalidiintaada aad dib dambe u arkaysiin, qalbigooda ma ku jirin, dismuraal ay ahaayeen, waa ku xanuunsadeen qaarkood, waa ku bahdilmeen, waa ku dhibaatoodeen, waa la tegi jiray Itoobiya, waa lala soo shiray, waa lala soo shooray, waa lagu soo baashaalay, waa la soo laabahayle. Halahaas Soomaali meesha ku jirto qofku guuleysta waa la waayey in maxaabiistaas ay dib u soo bixiso ama xurriyaddeeda ugu soo celiso kadibna waddankooda hooyo ay keento. Qofku guuleysti waa la waayey, inkastoo wax walba oo Ilaahay agtiisa ku qoran yahay, kulli shay maktuub min cindillaahi inuu yahay, wax walba horta xaq Allah ku qoran yahay. Qofkii Ilaahay waafajiya ayaa arintaas ku dhaqaaqaa. Waxaana hadda Ilaahay waafajiyey dowladda ama xukuumadda Soomaaliya oo horboodayo Xasan Cali Khayre, Jovaneto Jalaqsane, wax garad muwaadan dhab ah Khayre, khalkhigaad khaluubtood degtee khaalingee lagu khalaad u khalantaa, qaadirkaa khaymo ku siiye Khayre waa kugu qaadanaye. Maxaabiis ah dalkooda hooyo iyo ciiddooda hooyo loo soo naqi, ah xaasaskooda dib u arkay, caruurtii ay ka tageen 25 sano ka hor dib u arkay, waalidiintooda wixii nool nafle ay ku soo gaareenna dib u arkeen. Farxad ka weyn maa jirto, waa maya, maasha Allah, nasiibkaas ahee Ilaahay siiyey Khayre iyo dowladdiisana Ilaahay waafajiyey dhamma. Warkaasna waxaa inoo akhrinaya wariyaheena hee, wariyaheena hee, abbaha abbaha kusoo dhawaa. Waxagaag waxba indhaha hanuu soo kudinaa, sheekadan sheeka yaab leh waay, wax kalena ma aha. Waxaa ogtiin dowladda Soomaaliya inay tilaabooyin xagga horumarka ee ay ku tilaabsatay, tilaabooyinkaas wax kalena ma aha. Waxay soo deesi maxaabiis muddo aad iyo aad u fog oo ayagoo gir lahayn xabsi la geliyey, markii dambena gir ku yeeshto tintana ku baxdi. Waxay suurta gashay dowladda horumarka ee suubisaa waxaa dhacay in ay soo deeso maxaabiista ay ku guuleysatay iyadoo jaf iyo jiir u gashay sidii maxaabiista Soomaaliyeed oo dowladaha caalamka ku xiran oo haddana ku dacdareysano difkooda ku da'aayo oo hase ahaatee la daryeelin maalin iyo habeen daryeel la'aanna haysto. Waa ogtiin qofka haddii la xiro islaantiisa waa ka maqan yahay, caruurtiisa waa ka maqan yahay. Dhibaatada qofka la xiri waxaa dareemi kara qofkii lasoo xiri oo xabsi ka soo baxay, kaasaa dareemi kara dhibaatada qofka maxbuuska as leeyahay. Hase ahaatee dowladda waxay ku guuleysatay maxaabiistaas waaye fog ku jirti xabsiga in laga soo deeyo. Arrintaasna shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba joodaan geeska gees adduunka waa ku farxeen. Muddo kadib waxaa is helay walaala iyo waalid iyo ilma la dhali oo xabsi ku kala maqnay. Markii dadka xabsiga laga soo deeyey eheladooda dib isku arkeen, taasna waxay dhalisay farxadda shacabka Soomaaliyeed inay hawada isku shareerto. Waxaan codsanaynaa walaalahayaga ee meesha ku haray, ee ragga iyo dumarkaba isugu jira, ee caanooleyda ay ku jirto, in ay dowladanaga siday noogu gurmatay annagana ay iyagana ugu gurmato.
taas ayaanu ayaan dawladdana ka codsanaynaa oo mar labaad ay dawladda talaabada ay qaaddo gaar ahaan safiirka Soomaaliya waan u mahadnaqayaa gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee sharaf tale ee sida xadidan uga shaqeeyay arintan waanu arkaynay inuu dalka Itoobiya tagay inuu anaga aawadayn u tagay inuu anaga danahayn u rafaaday u nahabeen dhaxay waanu la soconaa madaxweynaha sharaf tale waan u mahadnaqayaa waxaan leenahay maanta Soomaalimada waxay tahay waxaan aaminsanahay anigu nimanka tuutaha watay anigu maanta inaan micnihii kusi kala fognahay waayo anigu dalkayga baan ka baxay waxaan arkay Soomaalinimadu waxay tahay marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed si wacma noo gashay wayna soo dhaweysay waxaan ka rabnaa oo micnihii aan ka doonaynaa dowladda inay micnihii na gacan qabato maanta dadka shacabka ahaa ee u baahnaa baanu nahay in wax la taro hatumay ogaaday in inuu dowlad leena oo dowlad laga xisaabtamo koro leena unuuna may baa inaad dad laga xisaabtamo koro oo galbajo nadiif ah marka may fadaanaha saadun la ku bilaawo dadkii un wal ku codsada lahayna amase godkaan oo laba inaad tan hor suriyin marka unuuna may codsadaanaha waanu isku muuqufnaa inaad isku galbinaana dad muddo badan hawada hirnaaday oo hasla rafaaday dhib badan hamarinaana dalka hooya iyo may ogaanayeen dowlad wali ata dhonga ogaani markuu may codsadayeen ani shaqo abuurnaanin sameeya dowladdan hadda noocurti waxay ku guuleysatay wax dawladihii hore ay ku guuleysay waayeen taas oo toosh oo iftiinkiisa zaa'id ah uu qaadatay dadka maxaabiista iyo dadka dandareesan meeshii dawladihii hore aan ugu baranay nalal iyo jid nadiifis ninkii la xiranay cabadhacbatashiikii kanyac kanyac asiyahay abaajis allaanu xariiri la dhihi jiray maantaba dawladdan maxaabiistii waxay ku guuleysatay in ay soo deyso taas oo ay ahaydna tooshka dheer ay u qaadatay ummadda inay horumar ku gaarsiiso ugu dambeyntii waxaa la yidhi sululu duduu bodho saqafaa quxib yaqub yakhbiduu waxaan ka wadaa dowladda tooshkeeda waa dheeray laakiin saaxibkeena oo saxafiga ah ay boqorka bartamaha ilaa hadda waxaa war igu soo gaaray oo faaliyaha qaranka as ii sheegay in bicos soo bixin xabsiga weli as ku jiro dowladdana dadaalkaas waa ku jirtaa sii u soo deyn lahayd boqolka bartamaha laakiin hale boobsii nin xabsi ku jiraa basidiis waxaa ah isla markaas la deeyas rabaa war hal cawal loogu daro ma jeclo qofka xabsiga ku jiro xabsiga ku jiro faaliyaha qaranka universal t v muqdisho abaha eegayaal qodobka shanaad qodobka shanaad ilaahow rabbiyo isku maan naga yeel waa sheekadii kala maan oon aad iyo aad u nacbanahay inaan kala maan ahaano inaan keli keli ahaano inaan koox koox ahaano aniga tayda raalli ma ka ihi wallaahi inaan raalli ka ahayn ilaahow isku maan naga yeel yaa rabbi raxmaankeegiyo ilaahow rabbiyo raxmaanoo isku maan naga yeel ilaahow rabbiyo raxmaanoo isku maan naga yeel ilaahow soomaali ilaahow mid qura ka yeel ilaahow soomaali meel walbay joogta rabbi raxmaankeegiyo qulubtooda isku du ilaahow laabtooda burcad isku mara yaa rabbi ilaahow inaan ummad walaalanahayna fahansii kusoo dhawaada haddana horta waa guuleysana waa guuleysana maa tiraahdaa sidii aan rabno niyadeenna ku jirtay a ilaahay noo yeela waxaan macquul ahayn ay keeneen ma soconayaane ana waa soo dadaalnay oo og tahay madaxweynihii aan dhisnay sax ra'iisul wasaarihii aan wax ka dhisnay sax wixii oo dhan hawshii intaas wax la qabanay aan muujinay wax badanaan qabanay wax qabadkeen iyo wixii oo dhan dad intaas xil dhibaano ahay oo intaas ku jiri haddii hadda la yiraa ka waran hadda doorashadooda khaladaaba lagu soo doortay ma dhici karto micnaha waxba ma ahay ay la mid tahayno haddii annaga saasna la yiraa mana suurto gelayso sabaankana wuu dadaalay wax walba oo la sameeyey baarlamaanka ka dambeeyey wax asiga uuna ansixinina maba soconayaan soo maaha sidii ilaahay annaga quluubteenna aan rabnana ilaahay waa noo sameeyey xildhibaanadaas hadda iyo kow si qalada marka hore lagu soo doortay hadda mar kale doorashaha galaan macquul maaha wax soconaya maba ahabo baarlamaankana waaba diidayba waatii annaga sidii naloo ansixiyaa naloo ansixiyey waana nahay cid kaloo naga bedeli kartana ma jirto bilaasha isku daaliyayaan sax waaye marba haddiiba lagu ansixiyey war kalaaba jirinbo maxaa la diidaa maxaas layska dhaafaas maya warqadahani waxaan hadda lakala wado oo waraaqaha waxaas ma soconayaan wax ka soconaya ma laha baarlamaanka marba hadduu ansixiyey wax
كدن بيا مو بجيران دلك وحن قبلنا يا ابو مخضب ولو جيدا بس كان وحن ما اه ورميا مسعنه كان وحن ما اه دين لي بس سو اردينه ما وح ما ولد وح ما يدون اللي يرين لمتا ايه دي بقى نغا وح كدسنا نغا هاجينا نغا وحي دن ودني هوشي او ودني هدا هل بعد كلس لا دغا ما صحيحيسو ما دعي كرتنا ما يلي ما دعي كرت حدنا واي بي نقطو سما وحن غوشينا واهل ما غوليسن ان شاء الله اه ساسا وح كلام ما جرو انا دذالينا ولي انت سيد من وسيد مسترنا تي الهي يا ادي الهي خير اسكو قلنا مر انت يلا سارينا ان شاء الله ورني وعني هرت الشاكي يا ابلها مخلي او عني مدحيه كوي اي سليق خوفكم لو حيره محكمه الدقعان اي غارت او دهاي توغان وافعيا نبديس قبا محكمه الدقعان كي اي غارت وخلديا ولي معركه ماي القطام انا اركبه وحا ما ارك المحكمه تستمر تقو عموله ما تاي محا ماي محكمه لفتي اذا aya maxkamaday sana soco ka soco niyow hadda waxa la sheegay aan maqli dokumenti oo maxkamada soo saartay ay tiri sideed qof oo xiliwaanimada rabti oo dhahay anaka sharci dara markii hore banagu la dhaafi haddana waxaan rabnaa xuquuqdeen inaan helno maxkamada waxay u soo saartay dokumenti ah in lagu celiyo codadkii haddana telefishinka waxaan ka maqli baarlamaanka waxa aan sidii xiliwaanadii xukuumada soo doortay oo madaxweynaha soo doortay farmaajo kuwaas sax ahay kuwaas shaqay dad kalena sheek xariir leway wax kala ma wahan is balaay sheek baa tan iyo markii hore balaay ma aray walba waxaan la garanayn baad ii sheegtaa oo war kuwan aadna waa la soo magacaabo waa la keenay maxkamadii miyana kuwi wax la doon meel kuwi la doortaa arahay xaqiiqda waa lantay kuwan imka waraaq la maxkamadu ay soo saartay balab anada job balaay because ani ma fahmi lahayb sheekada wa family wa waxa kursi ka dhari ha horta laaji sanaaniya haye haye maxaa saxay maxaa saxay maxaa saxay wax saxay baa imka maba jiraan ba waa malmalo qoon ee warqada la qoray timbara ku dhiga maxkamadde ka soo baxay warqadana waxa liiri ee waxa waay magaciisa ma jiro warkeed haye ee baarlamaanka wuxuu sheegay saxay markaa ani waxaan rabaa hay'adda baarlamaanka ma sharci maxkamadda ciida ma ah misaba maxkamada maxkamada horta halaas ii kala bixi waxaan ku kala bixinayaa horta baarlamaanku mooshin baa ayagu hayaan asala baadii mooshinka ku qaadaan dal maxkamada mi jiraysa ma jiraysa aan fahan deeyo inda tooshi haa hadda iski digeen in dowl raacsan oo daacate ma waka haya dalakha muhiim ah hadda ee arintan oo baarlamaanka iyo maxkamada say ku dhamaad doonta say ku dhamaad doonta eeg baarlamaankan xasaaniyad buu leeyahay maxkamaduna ay halkaas ay fadhido isku xaafad ba ma hanin idan xasaaniyad kale leedahay ma waa laba xaafadood ba kareeyay waa ogaahay marka xaafadada waxay ugu soo wareegtay waa xasarad ha marka aad halkiina iska fadhiya la leeyahay kuwa maxkamadan aad sheegayso ha marka horaba ha ayadu ha dakhalad baa ku soo doonatay xaafadina xaafadu anaa ku leeyahay maxay waxay ugu timaadaa waa xasarade de waa kala gaarada haana ki sheekada laakiin shacabaan kana moqtay shacabaan na moqtay soo fadhiga ku dirinay inagu ah shacabaan na adi waxaan ka rabaa islaanti baqarka oo baradhada ku dijiheesi baradhada soo ku khasaartay ama khliye waa bolashi baqarka ku bolashi bay rooba meesha ku daayay waxa ugu wees rooba ku daayay halka ka saxan ma saxsan war naga taxsaaniyad buu leeyahay halka waxa wax ka weyn ma jirtabe maxkamada saxsan oo baarlamaanka ku sharciiga ma soo dajiyay ee keenay ba meesha war indhi guri ورياء ورياء Soomaaliland shilinka inta ka sheentay walaal iyo waxaan iska bilaabay inta iska bilaabay bangi dhex bangiga dhex soo ka bangi kale Soomaaliland weynaaba haddana ay ku gudbto waxa ka haseen kala guraneynaayo warar doon laga qaadanayo warriya baarlama dollar may bakan dollar mi aanaga Soomaaliland Soomaaliland shilinka inta bilaabay
فيري لعقة ودودو شهيين أنا كبر واحد واحد مسورة مرة أري نوكل واحد سوماليو محكمة يوم يلك هاي ترى أربعها وريا أربعها أرتي إيدي كرنتات واي لعقة كرنت لما سكون حشر كيف نقهر قادم أنا كل السياسة أنا يمكن بس سياسة إلكترونية واحد وانت شهيين نسي سوى محمد استعاف هذا الحشر كمان قال إيش حشر كين إيه محرر سياسة ما شكلت شكلها شيلين سومالي هدينا كيفتي قالوا سسحري معنا وش خدير عنك دولار استعمالنا مع دولتنا بالدولار استعماله ساعة أنا كمان شيلين سومالي توسكر ما هي حتى دولار تين باب الحبك السنة الحبك بنسوق هذا لنا حبك شو يقول تيني رك كله حتى أول نجيل كله أو طبلا كله طبلا نقول نجي ماركنا لحتى أول نجي كرا ما بحبك مع جيت كان لا يراه ذا مريركا بنسوق هذا لنا مريرك مركي قديش دي فخص سيلة سلانتنا وهذا لا وهلا عليه لما ذا وصل هذا هكلا قاعد وش ليه أنا هلا كوشيا أنا هلا كوشيا لعكتان شيل سومالي سيلو علا فركت عنقل سومالي ها ما كلا قاعد ترى تمر يا مر أنت تاهي سان أيا أنت وين أنا صوص مننا فيري محكمة الدولك إيه برلمانك إيه دولة ده دي شيل سومالي عايك عايكو فكرون إن توسيا أنا كمان توسي كرنا ما من توسي كرنا وأنا اللي قرأت كرنا لكن ستح دقا خبتا عدد وأنا مع أنتين كايك هذا من الجسع يا قيال لحد وورجيسيدا اي waxay qoreen oo alaaba he alaaba hadii la macnay alaaba hadii inta la furo alaaba hadii la furo nambarka shaata ka soo bixi hadii nambarka shaata la furo alaaba way oo alaaba nambarka shaata ma ahan inuu akhriyo abwaankee e boogee makii haaji banaadir baba haaji bacda dhuqso burfula banaadir 25,000 magac waa la qabaa ku soo dhawaawa ku iri abwaane مع سند عبد المريد ديرا اجكس بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داود يال كسو دواده برنامج كبرغيسدا او خليدان او كلات اوغ برتين تي في عالمي يونيفرسال ستوديز مغالده مقدشو داود يال توبات كان برنامج كبرغيسدا وحن كسو قادنينا ورغيسكا لمغا بخاي بيسو ورغيسكا بيسو بوغيسا كوات قرمديسا كوات مانتا وحو كدافري Soomaalida waxay ku mahmahdaa gelinkaaga dhaqo eeb ma aha gelin waxa la yiraahdaa sheyga duuga oo aan laga maarmin ama aan la haysanin wax lagu bedesho marka waxa lagu qasban yahay ilaa laga helayo oo Allah subhanahu wa ta'ala uu ka siinayo bedelka khair leh duugaasi in aad dhaqato nidaamiso hanaaneyso kulkuliso bunbuniso barfuumayso feereyso adaa lagaaga baahan yahay ileen waa gelin laakiin adiga asaga wax walba ku ah cuseebna isaga ku ah dhaxdhaxaad isaga ku ah duugne asaga ku ah haddii aad duugaasi aad xanaaneyso weyso adigoo aan haysanin wax aad ku bedelato ogow wax badan ayaa kaa khaldamaya ayuu yiri qoraha maqaalka beeso bugisa maanta wuxuu intaas ku daray dal kama marmo lacag u gaar ah nidaamsan sharciyeysan isku wada waafaqsan yahay tayale adduunka laga aqoonsan yahay gudaha dalka laga diidaneen inuu lahaado dal waa looga baahan yahay kamana marmo ayuu yiri qoraha wargeyska beeso wuxuu intaas ku daray laakiin dalan lacag lahayn baahi badan kama badaabo dalan lacag lahayn baahi badan kama badaabo
وحما ديقو واجي بريبا بريبا ديناي إنو إسكو دبعيو كما لقبحو دولتك هو سيسا دل كليتا إنو عيما بدو كما بديختومو إن لديدو عاي أما يقان ديالك مشيحو دب أولابو عيب أما يقان ديالك مشيحو دان دانسيغا حمان أما يقان ديالك مشيحو دول ساركبا علاس كما دول ساركبا علاس أما يقان ديالك مشيحو إلين وادلان العقل هين أو دنتي وتاكوهي خورا مقالك وحجري دل وحو دل كويهي إنو الله هادو لعك إساق اللي يهي كلا بحسن كلا سريفان كلا ديقن كلا عطعط هوس كسو بلاوانيسو كرعو بحيسو لكن كنا اوير كنا اوين كنا اوير كنا اوين كنا اوير كنا اوين ما أهمسو عنيسو ندنا ما يلانيسو معان أي بلشدة أرياقان ما يلنيسو أيو يري قرها مقالك بيسو وحو انتاسي كسو قبا قبا يي وحو يري لعك أهان كن دوك أيا نو يل بدل خير له الله سبحانه انتو نغسينا يو إساقا لو باية إنان إلا لنو إن آن لبين أورين إن الله خشادين إن الله فوذين إن الله سخير سوجسين إن الله سخير سوجنين إن الله عيلين إن الله كوركورين نعيب إن الله موجنين عداوة إن الله موجنين كون كاس نجد حيو كون كاس وحو سوير عدك بحيي سومالي ذا ولا لنمدين ويو دل كون لك حيو أو حدنا هشيس في عنا إهان حدنا كون كي وقالك وضع الدونك إنك لك جنة سوماليهان الله سبحانه وتعالى أي أهل نجد نجي أسكون حريصنا الله نحريص تسهلنا أسكون هيلنا الله هيل دي سهلنا أسكون غرغارنا الله غرغار كي سهلنا مردم بي يأي دعين كون كان دوغا للابو خوف غنع صدع إنو موادن سوماليهات كيراهو كون كان وانغا دخيا ان الى شنو واخ كاله او كخير بدن انتو الهي نغا سينايو واخ كاله او كبركه بدن انتو الهي نغا سينايو واخ كاله اون هشيس كو ودان هي اون كو ودا فرحسن نهي دلك اورون ددك اورون دوغ اورون دنياد اورون انتو الهي نغا سينايو كون كان ان الى شنو يان لبن اورين يان لخخشادين يان لفودينين دادك واتيان لوديدين دادك او حولها كسو قتين او اوارتا كرفادين كستي يرو حولها او وهرين لعكتي كو قتين واكدي دين قناعستوي واحترادين لعكتان مباسو عطو لعكتان وادعادي كونك دوغا مدعايو إلا لعكل بدشو او شرعي اه دادك رالك وديهين إلا لغا كينو كونك دوغا ان دوشيسا ودا سهران هاي وحكا بركة له كخير بضان الله نو ودا سهلو ايو كسو قبا قبا يي ورقيس كا بيسو بوغيسي مانتا اي من كانا وحان قلينا بوغي اها وحكا برو سوغانتا ايو مهما هوين كسو ماليات لعك يوغا كالدوونو دالكان دحياعا يو لعك يوغا كلا دوبانو دالكان دحياعا يو وحا دادهيا او حكما الف كان دوبوي لما دفري كرو واودني الف كان دوبوي دالكيسو كولي هاي حرميو درجو ديرادا دادكيسو كولي هاي عبال ابت ان دوبوي دادكيسو كولي هاي خدرين ابت ان دوبوي داد كيسو كليهي مدنان أبيت أن دوغوبين داد كيسو كليهي أبال أبيت أن دوغوبين خشن خوبكا لغو مدادي كرو ألف كان دوغوبين
daaqadaha lagama tuuri karo alifkan duugoobay, dariishada lagama xoori karo alifkan duugoobay, dukheen laguma guulguuli karo alifkan duugoobay, xabad lalama doodoonan karo alifkan duugoobay, hala dilo laguma baaqi karo alifkan duugoobay, si la doono lama yeelan karo alifkan duugoobay, doorkiis lagama been sheegi karo alifkan duugoobay, in la dabar jarana laguma dhaco alifkan duugoobay, wuxuu galo daljoogtaa taqaan alifkan duugoobay, wuxuu gudu daljoogtaa taqaan alifkan duugoobay, dadkii ku ilma dhalay kuna korsaday alifkan duugoobay, dabcan haddaan ka qaybnahay annaga alifkan duugoobay, horteen laguma daandaansan karo alifkan duugoobay, horteen laguma daandaansan karo alifkan dooxdooxmay, wax ka duwan intii laga helayo duugan in la qaato inaan doodba laga keeni karin dadka wax qiimeeya durba waa u wada muuqataa doqon yeelkeeda. Ganacsatoy dalkoo sidan u yaal dadka iyagoo liita been abuur ha soo daabicina damaca maareeya. Ganacsatoy dalkoo sidan u yaal dadka iyagoo liita lacag bug ah ha soo daabicina damaca maareeya. Ganacsatoy dalkoo sidan u yaal dadka iyagoo liita kun faalsa ah ha soo daabicina damaca maareeya. Bulshadaad ku diideen in badan alifkan dooxdooxmay, bulshadaad ku diideen in badan kunkani duugoobay, dukaamada kuwaad ka xirateen ayaga oo daalan, kuwaad dhibta ku sii daabateen waydiin dayaayaane, duruufaha la qaybsada ileen waa dadkiiniye, duruufaha la qaybsada ileen waa dadkiiniye, hadiidina inaad qaadataan ganacsatoy alifkan duugoobay, hadiidina inaad wax ku gadaan ganacsatoy alifkan duugoobay, ileen dunidan waa laga tegaa aakhiraa dahane waxaa dhow ah inaad ka cabsataan tan dambe xaalkeeda. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa, si daafuran inuu uga waramo wuxuu daneynaayo haloo daayo waa mudan yahay dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkii iyo sunnada daawada waa taase. Wax ka duwan haddaad qaadataan daqarka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaabay ka daraayaane, soomaaliyey dagaal lama rabee nabadda doon doona dadkaygow, colaad lama rabee nabadda doon doona tolkaygow, dagaal lama rabee nabadda doon doona iscafiya dalkiiyo dadkan u tura diriirtan sooyaalka qaabkii looga daawowilaa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa nabadda waa daabo, isku duubni baa lagu hodmaa nabadda waa daabo, dad iskaashi buu walax ku yahay nabadda waa daabo, danqashada xalkay qayb ka tahay nabadda waa daabo, tanaasulka daw baa lagu furtaa nabadda waa daabo, dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye dalkayaga allow noo xasili daa'im baa tahaye, dadkayaga iswaafaji allow daa'im baa tahaye, magaalada inoo deji allow daa'im baa tahaye, caasimada inoo deji allow daa'im baa tahaye, xamareey inoo deji allow daa'im baa tahaye, muqdisho inoo deji allow daa'im baa tahaye, banaadir inoo deji allow daa'im baa tahaye, tuulooyinka inoo deji allow daa'im baa tahaye, xaafadaha inoo deji allow daa'im baa tahaye, degmooyinka allow noo xasili daa'im baa tahaye, dagaalada allow naga korqaad daa'im baa tahaye, colaadaha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye, dabkashadan allow naga bakti daa'im baa tahaye, awaaraha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye, cudurada allow naga dulqaad daa'im baa tahaye, sicir bararka allow naga dulqaad daa'im baa tahaye, mandarkheyr allow noogu deeq daa'im baa tahaye, nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye, saan doonayna nooyeel allow daa'im baa tahaye, dembi dhaaf allow noo hibey daa'im baa tahaye, dalabkeena noo fuli allow daa'im baa tahaye, ducadeena eebow ajiib daa'im baa tahaye, aamiin. Waa tahay iminkan waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maama. Waxaan ka bilaabaynaa 4,000 shilin Soomaali qof kuu dhaafi waayey, $4 ma kuu cafihayo aan ku celiyo, 4,000 shilin Soomaali qof kuu dhaafi waayey, $4 ma kuu cafihayo, hal irmaan ah qof ku siiyey oo hal ukun kuu diiday waraaskaa raba, nin khoonley kugu qabsaday khaalin lo'aad ma kuu deehaayo. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Guuled Cabdisalaad Khaare iyo Axmed Cali Bare Axmed Xafaara. Wargeyska waxaa soo diyaariyey ish Soomaaliya, halkana kasoo jeedinaya anigu waa Makaxaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baab Xaaji Bacdaa Dhuqso. Anagoo isku duban waxaan idinku dhaafaynaa nabadiin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh. daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, waqtigan oo kale haddii la gaaro waxaad iga barateen hee.
Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsaday hadba kiina taag darane taageera waligii ine Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsaday hadba kiina taag darane taageera waligii ine Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guuleysato, yaa Rabbi Raxmaan Soomaaliya meel walboy joogto, meel walboy joogto, yaa Rabbi Soomaali weyn, Ilaahow Rabbi yow Raxmaano, Ilaahow qulubtooda burcad isku mari, Ilaahow laabteena isku soo du, yaa Rabbi ummadda Nabi Maxamed aan nahay, abtiyow eesimo waan nahay, Ilaahow Rabbi yow tafraaruqaan, keli kelidaan, koox kooxdaan, Ilaahow naga bixi, yaa Rabbi, Ilaahow mid qura naga yaal, aamiin dhaha. Haddana waxaa idin salaamayo dhammaan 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 wariyeyaasha faaliyaha qaranka ama jilayaasha faaliyaha qaranka qaybta kalamaan ugu horeyn waxaa idin salaamayaa abwaan makii xaaji banaadir waxaa ku xiga abwaan maxamed weli xaaji john maxamed weli xaaji axmed oo ku magac dheer john oo kasii oo haddana oo kasii weliba ugu sii magac dheer john aba johnka allaha abo john aba johnka waxaa kaloo idin salaamayaa abbahaa waxaa kaloo idin salaamaysaa aamina macuu cabdule waxaa kaloo idin salaamayaa cabdikhani triple a he is my friend triple a saaxiib aadna waa ku salaamay khataro waa ku salaamay abo ivan yaan kaloon hilmaami ilaahu afkayga been ka hay ilaahu afkayga been ka hay waxaan kaloon salaamaa wariye fuad khowdan allahu musta'aan ahmed cali xafaaran wa salaamaa wa idin salaamaa ahmed cali xafaaran idinkoo idin salaamaa jaajumo yara idin salaamaa iyo dhammaan inta kale kalamaan ka qayb qaadato waxaa kaloo idin salaamaa duubaha deeyaha diyaariyaha dajiyaha barnaamijka faaliyaha qaranka waa guuleed jalaqsane yarka sanadka guuleed cabdi salaad khare iyo anigoo ah fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka farta isku fiiqin faaliyaha qaranka kuguma foorare faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin waa midaan wax ficlayn waa falaaqayntii fahankeenna farta isku fiiqin faaliyaha qaranka kuguma foorare fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka farta isku fiiqin faaliyaha qaranka kuguma foorare abwaano aad u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen afiid kastoo sabti ah universal ka fiirso faaliyaha qaranka fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka